waxaan cadeynay in madaahibta islaamiga isku khilaafsanayn. Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Soomaaliland Sheekh Khaliifa Cabdullaahi Axmed ayaa difaacay qadiyadda mid lagu gubay magaalada Hargeysa oo murug dhinaca diinta ah uu ku dhashay, taa oo sababtay in culimada Soomaaliland iyo guud ahaanba kuwa Soomaalida ay siyaabo kala duwan uga hadleen amuurtaasi. waxaana wasiirku u sheegay in madaahibta afarta ah aysan diidan gubista meydka gaalada, inkastoo culimada Soomaaliland ay diidan yihiin mas'alada arrintaasi. waxaan cadeynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn. qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamku kale ma laha. sidaa darteed waxay cadeeyeen ciddii ahalka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya, sidee doonaan ha ogolaane. sidaa darteed innagu kamaynu qayb qaadanin inaanu ilaalino mooyaane oo dee waqti loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii. laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii iyo taaniiskii la joogay ayaa lagu wareejiyey. waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo jayniiskii hawshaa geystay inay la tageen gubista maydkaasi meel aan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. taas waa khald ka dhacay iyaga, laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalka ah ma mutaysan in xurmadii uu lahaa qofka muslimka sharci ahaan. haddana waa xaq loo u yeeshay in ku wareejino dadkii iyagu ehelka u ahaa si shareecad u dhigayso. manay dhicin dhaqankooda loo ahaa inay gubeen, manay dhicin caalam islaami cid caynkaasoo kale loogu qaado amba loogu diido maydkooda inay aastaan amba ay gubaan amba ay waxay doonaan ku sameeyaan. sharci ahaana saasa la ogolaaday. dhowaan ayay ahayd markii Hargeysa lagu gubay mayd aan muslim ahayn oo sida la sheegay u godgalay 2019. maxamuud daacad, raadiyo UTV-ga city magaalada Muqdisho.